Tani waa sheekadeeda. Waxaan una baadiyana hani gudaha marmay in gun walna sariifi madinana sariifi kuwana ni shibi malmala dhakabna ni si sadanagani. Sadi ana lay walna wal. Dikay kan ka sheekay dikay ana daraaday ana sadad lahay in dikay lama sakin lahay yar yar. Iribkay bahi tum isiyad bar dhigay deedahay leh injiraha oo dhiyaasi sakarada deeri malmalaal ii shubi lugaagay hir dhawki liir dhawi naafi ilaa hadda naafi aha liir dhawi li dabari madian aad ana in qoys madaga ka dareer jiri gad gadoome toori kan dhaleysaas nayb hadda markii ana ilaa hadda tada unaga dhali anagu ma tadawinka ilaa hadda way igooye waal u gudi waa ku dhig baxay waa barkali arasoon frijiirona wal igoori ninku igooy ba 14 maalmood oo ninki wuxuu rabo iga sameeyso igooy way magaalada waxaan ku dhashay baladweyne waxa la isoo qaaday xamar isbitaal la igu jiray markaas ka bacda la iceliyay dhibaatooyin badan la kulmay waa dhalaa dad aan dhibaatooyin badan la kulmaa dhibweena kala kulmay gudniinka sarciinka suxuna la ii galay marka aan dhalmad aan gaarana naafimo doktorina la ii geysana ii sii jirtay haddii lug dhamaaba aaso ka haddii aabo kisir socod dheer hataa ugu socon karo dhibaatadana ka mari madi dhalay dhibaatay mari in baadiya ka dhalay yara ka iraday sidii meelo dad in jeey hatan ma taaso dhan hatay gudaan sadad in dabare ama dugo wada sayb sala ku gudaysa fayde leelay jaahila yagda hadii ma dadil in sheegi ma dugo inuu intii ma daarne aaminsan laakin waxa ku faraxsanahay in aaminsan tahay in oo ma taqaana dibka adiga asoo martay aad gabadhaada marsiihin hal qabsi Soomaali oo noqday in la yiraahdo yacni ma taqaana gabadha hadaan laga goynin baajada xaraan wax laakin waxas ma jir haddaba dili waa jirin kan in sheegi oo safayda liyari la iska bedeli yanin waxa rajeynaa hooyo walba oo inta joogta inay kugu dayso waxaa gudii ka ah hooyada in la jaray aalaya la tolay kabar qadba saaidaha lagu qaqabtay oo la tortay ilaa saxaran bismillaah marka dhibaatadaas marka arko wax ma ka qaban karaa yani adi marka sababta lagu soo wacay maxay ahayd oo lagu dhahay samee macnaa geesinimo oo noo ciin gurigaas nooga bixiyay adi marka ma waxa tahay dhaqtarad ma soo saaray umul baadiyad ka ilmaha soo qabtaa umul is dhaqameed ah oo daawo la siiyay caafimaad qaba anigu ah qof u ololeeyo arimahan bini'aadnimada amba la dagaalanka gudniinka gabdhaha waxa meeshaan ikeen waxay tahay in ama ida arinteeda wax ka ogaado aan sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaalku geeyo si ay gabadhan yar ay u hesho caafimaad laakiin waxa muhiim ah marka ugu horeeyso maida hadalkeeda wuxuu badbaado u yahay amba oo tusaale u yahay hooyo walba Soomaaliyeed ee markaas ku dhaqmeyso caadadan foosh xun ee gabdhaheena yar yarka ah dhibaatada iyo silca iyo rafaadka ku haya gabdhaha saaxiibada ma ogiin dhibaatadan iyo dhaawacan lagu geystay maya maxaa dhacay ma u sheegin ma ka qarisay maxaa uga qarisay marka waxaa maanta aan aad ugu naxsanahay aan ma taqaana isla markii aad dareenkay ku muujina in aan maida aan la joogo aan hore u sii wadi doono aan isla markaas isbitaal insha allah aan geenayo ميشا ده حمول يعني
dhabarka uu ku xanuunayaa sooma ay indhiirkan xanuun ka dareemaysaa ay qoyaan ma socdaada ya waa ka dhamaad ma qmaal mad koru ka go'ay ana bidii sooma ila maanta shanaad ka go'a sooma ay markii lagu gudayay gudniinka yaani qofka ku gudayay uu ahaa wayo ha sooma dabcan gabadhaas waxa waaye si xuna loo galay waxa la sameeyay waxa la yiraahdo infibulation oo ah marxalad yaani gabadha labi minorihi iyo clitoriski iyo wixii dhan inta laga gudbay gudaha loo galay waxa qabashadeeda hadda waxa waaye waxa la sameyn karaa kaliya in divoor matiga taagan la saxo xanuunka ay dareemayso iyo infectionka iyo qoyaanka meesha iyo wasaqda ka buuxdana ee laga xaliyo la daaweeyo wax kaloo hadda clitor ma jiraan oo hadda lagu sameyn karo qofkan. soo guday oo dhig baxaya ma kor xaaladooda halistay bil kasta hal labo wala keenaa istaalka soo gaaraan waxaan xusuustaa adiga sanadkan 18 gudiisi laba kiis aan refer gareey aan xamar aan u dirnaa waxaan ka qabaynaanay gabdh yar ay ahaayeen oo loo sameeyay gudniinka fircooniga loo sameeyay markii la sameeyay waxa dhacay meeshii infection ka dhashay istaarjarada inaas ku qasmay markay isku qasmeen kaadii meeshii soo maraysay wixii inaa xirmi xubintan waxay u baahan tahay qof gynecologist ama taqaan oo specialist oo asaga takhasus gooni u leh si aan waxyaabo muhiim ah loo damage garin saas awgeed markii oo emergency lama yeelay markaas dhiig kama soconin laakiin waxa jiray xagga kaaga ayaa complication keenay markaas saas awgeed waa refer gareynay waxa xaggaas lagu soo hagaajiyay dhaqaatiir oo yaani aqoon darsan u leh anaga waa haboon ayaa adeeg u sameeyay alxamdulillah. Waxaa joognaa tuulada Bacaad ka tirsan beledweyne waxay u jirtaa beledweyne 45 daqiiqo gabar yar oo lagu magacaabo Salaado oo la sheegay iyada markaas inay kamid ahayd gabdhaha yaryar ee waqtigaas gudniinka lagu sameeyay isla markaasna dhiig bixisay oo isbitaalka beledweyne la keenay duq hooyaa haysatay 2 saac subaxnimo camal la guday ilaa 9 saac camal dhiig bilaabay ilaa soo amal cawdi oo dhan waa socoyay subaxiya baawur la soo ingeeray isbitaalka la keenay taqaatiirta magaalada Beledweyne isbitaalka joogta ay si fiican u gargaartay oo macnaa halista haysay wax ka qabatay gudniinkaani aan wax dhiba markaas muuqabaynin waxa arada dad baadiye meel baadiye deganeeyay sidaaba gabdhaha looga wada gudanay aniga saraali kama hayn markii lagu sameeyay waa dad way yar soo jireen waxa isku sameeyay afar bilood laga joogaa maalintii aad ka dhacayd bishaan gudaheeda jawi fiyoobad intii ka horeysa waa bogtay naftada bilaadka wax dhibaato gelinna inaan carruurtayda kula dhaqaaqo marna baa taa diyaar u miyey hooyo waxay dhahday mar daba ma ku sameeynaan gudniinkaas gabar hadda dhibaatadaas uu leeyahay oo dadkii u dhimanaya qaarna oo dhibaato galay gabadhayda kale gudayataas maanta markii shaqada loo soo dhamaatay waxa dhacay xogaa shil yar dhacay oo baawur ah baawurka aan wadanay aniga baawurkayga ka horeeyay baawurkoodan waa naga dambeeyay ilaahay amarkiisa waxa dhacday baawurkee sarneed abaay marin iyo aaminaladan in oo baawurkooda oo meesh ku gadoomo afra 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 waraan laayn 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 tartiib ku cadayn taa waxa naxaw saab baawur meesh ku gadoomo متوتر هاي هرب امين اوكي ان رنتي وحلاي الحمد لله شكر بالعالمين
wax qof ma ku geeriyoonin laakiin marin iyo aamino marin gacanta ka jabtay xogayrne dhaawac wajiga ka gaaray aamino waxa gaaray iidane xogaa neefta ku dhegtay laakiin alxamdulillah shukr bil caalamiin haddii ilaahay intaas noogu sameey ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaana ku mahadsan inuu intaas noogu ekaada dhibka mana sii joojin doona insha allah halkaas ayaan ka sii wadi doonaa gargaarkii gabdhaha yar yar aan u hayay abaayadeena waan u mahad celinayaa waana u ballan qaadayaa sidii aan saakayba ay arkaysay inaan samaynayna gargaar bilaadinimo ama gabdhaha yar yarka maxay tahay caawimanaad u baahan inaan la caawiyo marka jab isoo gaaray iyo dhaawac wajiga gaaray ma joojin doonta insha allah shaqadaas aan kula dagaalayo gudniinkaasi waan sii wadi doonaa insha allah tani waa sheekadeyda maxaa yeelay waan soo maray gudniinka waxaan xusuustaa in dad badan gabdho badan liilo guday waxaa la ii guday gudniinka oo maxaa la dhahaa suunada kabiirka la dhaho oo i think maxaa ka og dhow yahay fircooniga hooyadeen anaga ma ogoleyn in la gudo laakiin waxaan waxay ahayd waxa iyadin ay wadatay oo dhaqan caade ah oo la isticmaalo sasaan oo la guday marka halkani daawadayaal waa garoonka caalamiga aadan cadde international airport waxaan u soconaa oo aan rabnaa inaan u duulno deegaanada puntland oo aan ka rabno xogo la xiriira gudniinka fircooniga iyo saameynta uu ku leeyahay gabdhaha soomaaliyeed aniga gudniinka horta waxaan bilaabay tu oo rotiinka islaam reerteyda baa sameyn jirtay aan ka bartay aniga adigu gudniin adigu waxba ma xirxiri jirin laakiin ilaa 3-4 qodob aan ku dhufan jirnay dhibaato badan markaan aragnay treyni badanna loo qabtay xataa aan arkay gabdho u dhiig baxay 4 saac la iska wacyigeliyay waxaan go'aansaday inaan iska daayo dhibaatadiisa maadaama dambin uu yahay oo iska joojito talaqayladiisa iyo gabdhiyo dhaawacmaya oo dhibaato ah wixii ilaahay xaggiisa runta xataa aan fiicneen go'aan aan ka qaatay waxaa marka kugu dhiirigelisay gaara inaa isaga dhahay waxaa igu dhiirigeliyay gabar waxaan arkay gabadheeda u dhimatay waa intaa saaray waxaa kaloo arkay islaantan xamaam xaawo aadan iyo aamino iyo dhowr jeer tareenan loo qabtay waxaa ka mid ah xaruntan qoladaan tadaamu wacyigelin badan baa la sameeyey baa dhibtiisa waa badatay xataa markaa umuliso ahay naagaha aada u gudan dhalmada way ku adag tahay marka waxaan ogaaday inuu khasaaro mooyaane wax faa'iido u sameeyay sunnadaas waa la isla yaqaana waxay yeeshay gabadhii wixii oo dhan bay xaabisay bahalkii macaabashimihii bay ku dartay baqaar waana ii tushay laba qodobna igu dhufatay labada qodob markay igu dhufatay gabadhii waaba iska dhiig baxaysay anagu kamaanu warqabinin gabadhii hataan qaadno oo ay tiraahda kaadiba ahayso aan qaado dhiig baa ka socda maalintii o dhan dhiiggii dhaq amaynkii oo dhan dhaq subaxii dambe markii waagu baryay isbitaalka kuwa daawo keeno oo wareegtaha noo yimaada kuwii waan u tegay waxaan ku yidhi gabadh yaraasaa iga ah hawsheegina gabadh aada gudday waa u sheegayaabaa ir gabadhii waxaan ku yidhi gabar baa saasaa iga dhacday cunugtaa waan guday saasayna iga noqotay ma haysaan maandooyina wax oo dhiig joojina waxaa lii may waxba mahayno anooba ordayay baa gabadhii yartii yar shukr ee la yidhaahdo ayaan oo la shaqayn jirtay tamaamo shukri iyo la shaqayn jirtay baa ii timid waxay igu tiri eede gabadhii tabcaan miy ahaa gabadhii siyaata gabadhii waa tabcaan kuu wacaa tamaamo haa ii wac baa ah gabdhihii gabadhi waa noo wacday iyagoo isla markiiba ordayay noo yimaadeen gaari waa nala ku qaaday isbitaalkii nala geeyey maalintoo dhan iyada hawsha ku dhex jirtay gabadhii waa fiirinay dhiigbaxeed aada buu u darnaa aada buu u badnaa hbga ka qaadnay wuxuu noqday lix iyo saddex xidid baa go'neyd xididka clitoris hoostiisa iyo mid kale yaroo vein ah iyo mid kale
inta baa kari bergareen dun baan ku talna suu jir absorb bal aba ka baadeen kadib islaanta gabadhi waxay noqotay markay dambe waa la seexiyay gabadhi maadaama ikii hor ka shooqday waa la seexiyay oo dawo waxa la siiyay kaano la galiyo oo hurdo si ay waxba u dareemin gunniinka de awl anaga markii nal gudayay haduu wax fiican ba ka aaminsanayn laakiin ka bacdi dhibaatooyin ku leeyahay hadaan aragnay runtii de waa la sil ogyahay wax dhibaatooyin ku leeyahay tolay fiicnaatay dhiig joojin siinay antibiyootika siinay iyadoo fiican shukri qaaday loo adeegay shaqeyr allah siiyo dhar bay u goday timir bay u goday daaweyn fitamiin bay u goday shukri jaamac marka hay-adda tadaamulka socotay maasha allah hadda marmar bayna soo salaamaano waa fiicnaan baan ku ogaa waxaa joognaa isbitaalka weyn ee gaalkacyo muddo badan maamuxubo ditoreysada iyadoo shaqo ku jirta oo inimaada haddan waxaan kaloo nasiib u yeelanay gabar 16 jir ah oo lagu magacaabo binti oo iidana follow up u imaatay amba in la kontrolo xaaladeeda meeshay marayso anoo yar 10 sano gaarin hooyaday aniga guday waa xanuunsaday waxa isku arkay meesha iska gooyo xanuun ku arkay ibn cunaysa saa u joogay kadib hooyaan in siisay waa ka soo tagay inta joogay dad qaraabisa ula joogay markii dambe anoo wixshoonaa dadna tusiinin gabara waxay tiri islaam xubal lahaa jirto isbitaalka shaqayso aa lagu geenaa ayadaa lii keenay marka ayada u sheegay aa tusa ayada iga sameysay ay qashay marka meesha haddaa fiirina waxay noqotay wax yaroo infabulation system la dhaho oo meesha clitoriska korkiisa ah oo buro camal u samaysanta gabadhi waxaan raalli ma ka tahay in lagaa qalo waxay tiri haalaa ku wax lacag oo haysto iyo wax qarashay isbitaal ima seexan kara iyadana waa haysta xamar baan ka imid islaam dad baa reer baa la joogaa waxaana la soo tagay dadkana waa ka xishooday gabadhi waxaan u ballan qaadnay inaan ka qalno kuwa hay-ada oo macnaha naga caawi tadaamul la yidhahdo aan ku xirno marka biilka ay ka bixiyaan sidii baan ku qalnay buro yaraan ka soo saarnay iyo caygar yaroo caygariga aan jirka ku melmen ahoo naan absorbalka inuu keenay iyo gudniinkii oo iskaashaday caygarigaasna waa ka soo bixinay hadda alxamdulillah daaweyn badan baa siinay way fiicantahay way roontahay meeshana sidii caadiga ahayd bay ku soo noqotay xanuunkii dukaankii iyo malaxdii wixiina way ka roontahay maanta jirkin bay igu timid waa fiiriye aad bay uladan tahay waana gabadhaa ee ag joogto aad bayna ugu faraxsan tahay hadda lagas alxamdulillah shukur waa fiicana xanuuna dhibaato badanoo lagaska soo maro maalinkasta waxaynu arkaynaa sabi sariira oo dhimanaya waxaynu been ka sheegayna maaha marka ma daawan karno haddaynu nahay bulsho caafimaad qabta arrinta noocaas inay socoto waa inaynu joojinno mana ahana arrin u baahan muxuu ahaa in waqti badan la sugo waa arrin dhiig baxa waa garanaysaan waa emergency runti kelmadaasaan isticmaalaynaa waa arrin degdeg ah u baahan in wax laga qabto shayga markii la rabo in la ogaado yacni waa la qeexaa qeexitaanka waxaa ka soo baxa waxa uu yahay xaqiiqadiisu marka mar haddii la yidhi waa gudniin fircoon laga soo gaaray oo gudniinka fircooniga la yidhaahdo kaas oo ah yacni jarjaritaan xubintii taranka ee gabdhaha yacni la qalanayo ama la jarjarayo asalkiisana yacni fircoon laga soo gaaray qur-aankeennuna fircoon markuu ka hadlaayay uu ku tilmaamay taladiisu inaysan talo wanaagsan ayn ahayn oo ilaahay uu yidhi waama amru fircoon rabirashiid yacni horta halkaas ayuuba ku dhintay hooyadu hadday itiraahdo gabadhaan ii tol saddex qodob afar qodob waa ugu toli jiray shaqadaasaan qaban jiray saanan bushimahan xoogaa goyn jiray kiltirkan xoogaa goyn jiray farsamadaasaan qaban jiray marka wacyigelin badan kadib waa ka haray awshaas qofka maanta haddii hebel waxaa sameeya intaasaa lagu xukuma haddii la yidhaha nin walba waa cabsanaa laakiin hadda sida maanta oo dalka dowlad la-aanta ay ka dhacday oo kale hadday noqoto waxaa dhacaayo jaantaarogan qof walba waxay rabtay samaynaysaa marka sharciga cunuga caloosha ku jira oo badbaasha jug oo badbaasha uu leeyahay qof jug lama sii karo dhaawax haddaad gaarsiida kaba sii daranba waxaa la rabaa marka shuruucda dalka saasay wax u qeexayaan sharcina waa in lagu kala dambeeya waxa waaye ummadaa degsatay ummadaasi ay isku badbaadiso oo aysan qofba qofka kale ugu xadgudbin ayaa loo sameeyey waxaa kaloo jirtay gabar ayadana baadiye inta lagu guday baadiye lagu guday waxaa la geliyey qodxo aniga micnaha intaan waxbaranaya ikulli magaalaan joogay wiilo qodxo waa maqli jiray laakiin qof qodxo inta lagu guday ma arkay la is-aafiyey waxaan arkay gabadhiiyo cowradeedii wax saa isu dhaadhaafsayno wax madow ah mar dambe islaam waxay tiri istaalka nala joogto war waxaan maxay yinaa waxaan caygariga noocaan waxay tiri waxaan waa qodxo waxaa la yidhahdaa waa qodxo baadiya lagu soo guday gabadha qandhaa ka bixi weysay dhacaan baa ka istaagi way xanuun baa ka bi-u waayay markaan gabadhii miiskii saarnay oo fiirinay ee ooyeyso la taaban waayaan wax yaroo daawo siinay wixii aan ka banayna qodxihii waa dhaynay waa dhaqnay marka waxaa ka yimid xoogaa dhowr xabo oo tixri ah marka tixrigaasna waxaa weeyaal yiri ma la dhaqan jiray waa laga baqan jiray gacanta yaa la saaray midda kale waxay ugu dheer ani ma aqan ma maqleyn
لكن واحد إسلام تي واحد الجواب ده هدي له دخو أول نظيفية ماشي اسمه ده جيسو مركب دور بري على طبعا نظافة الآن تحت ويكيني كرتا يجي وحي نظافة الآن تي مركب دور بري بينو شوك تا الحمد لله مركب دم وين في عنا تا مركب قد نيك واحد مشاكل آت مشاكل مشاكل بلا ضد واحد أمسيهين مركب أدوريس إنك بدشو ماها عرين فضمة وعرين عقب هذا بنا كي ما كان وعرين هذه مثلا محكور هذا يبعتك شو بيجي كرت ساس أقول محلو بعيا إن شيء يعني ضد كهرت الله بروح وياه أصل كيسة ما شو كيني دين الإسلام كم حكي قبته دي بعد هذا أو كيني كرو إيو حبك لو وجود بكرو أنت أصل دي ضد كلام برو مع سلا يمتغن إلا وجود بكرو مكان سيلا يبحر يقول إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون إلهي حمان ما فرع موحيدا أقيم بد إلهي أصار نيسان مركب أساس وكله وحن علم الله هنا يا إلهي الله صارنا يا مركب عادة ذن وعادة حن ويعني رغم كي يدين تي يعافمات كي يوحنا أي وذا عدينا يعني إنه يحن تاي ساس درادة قفك كتجا أي كفي عن أي تاين وكتجا قفك يعني دم بيجي كسي لجنا ذا ويره ذا ولي وان كسي سعنا يا يدو لا تصينا يا سب رات يعني واركايان أنا مقلايان نبات الأوجست يا هير نمشو جرتي قبلها جرجرها جركود الله جرجرها يو وأدري مكر ثامل لوجت لجيلين إن لص لوسهم يطلعوا إن لوسهم لا جرجر كبعدين الله تلو قفك جسمي أهان مورال أهان وأودي ما هي عثمان أهان وما فيهن هوي وين أقنا إن حريست لا ضحي هوي وين أقنا إن هاي المال سوبر باسطه بسنا ما دام أي حنون كنوع عصير كوديه ضاي مرتاح أي لا أدي واحد شلا واحد كوب ريحية هولين واحد صنع سو أم حيته وحاسي ومضبها لكن كذي كلتر كذي بس ساس آمنسن تصالح أمريكا سيرهنتا وجوجينو فكر كنوع عاصة أردن وهو يدو أركس كمان هدا سالو كذي سكوار في عنا هاي هو يو حاول بهيا بك يلا يا مركز جامعة وكذا سمرابا وين أجنه هو أنا جو حا أركنا لجودي أفرعون لجودي أو إلما أور وعلى أنت يا شمال لجو يستيل وعي أو لجودينا جودني وحوا ما حفظيو خفقو حوا حفظي علمك دين تا iyo sidoo kale loo tarbiyeeyo marka waxaan dhilaa inay ka waantoobaan iska daaya duqofku yiraahdo gabdhaha iska dhameeyna in gabdhaha iska dilina sababta keenaysa in gabdhuhu dhintaana waa waxaan aad sameeyneysaan iska dhaafa ma waan ku sii wadeyna waa duqonimo maxaan ku dhaasuna kabiir iyo sunax saqir America keenin ma garanayaan wi ay kali yimaadeen ama laba qodob lagu qabtay ama afar qodob lagu qabtay marka ay gabar afar qodob lagu qabtay ama laba qodob lagu qabtay iyo tafiicooliga kullu waa isbooda midkii way gabadhii kull hadii la goodo gabadhii la jaro oo jirkeeda la baabiyo dhibaato loo geysto markasta waa xad gudub weeyo gabadhii loo geysanay qofku ilaahay wanaagsanaa ayaa wanaagsanaanaya qofku ilaahay wanaagsanaa qofku haduuna wanaagsanaanaynin hadaa kowmaana kun jeer aad jarjartid ma wanaagsanaanaayo abadan wanaagsanaan ma hayo in misaal aad jaro banaanka faaxish la taaga marka aad ugu dinbaha isku gelin walaashayda muslimada iyo walaalka muslimka dibbiha kale ruux bini aadana jirkiisa inta jarjarto aad qodobto dibbiha ka gelin hadii adduunka lagaga qaadi waayo tii aakhara ayaa ka horeysa culimada diinku waxay ku baaqayaan barnaamijkaas in laga hortago shanta bilood hadda la soo dhaafay deeqo keeskeeda markii la soo dhaafay inoo aad u soo badanayo gabdhaha markaas hooyooyinka isbitaalka la soo ordeen taasina ay sabab ama saameyn ay u noqotay in hooyooyinka ay ugu cabsi qabaan in ay gabadhooda u dhimato sida deeqo oo kale isla markaas dhiigbax markay ku arkaan isbitaalka ay keenan oo markaas daawo iyo mataqaana gurmad guud ee isbitaalada u sameeyaan xamaqalay gabadhaas in la guday inay daawacaas ay u dhimatay waaba taa aan ku xasuustay ba ya taa aan ku xasuustay dibka jira oo igu kaliftay inaan xarg aan biimo morto aan tabaamo u wacday gabar oo maala udaacadda ka dhageysanay meelahaas oo galgaduud iyo maalad maqaana ku dhimatay aan maqlayna anaka markaa maqlana idaacadda fiidkii markii dhiig baxdi ka dhageysanaynay cawdeen ka diwaanay baawuraa wadalbado waa soo qaadnay iskadin isbitaalka keenay saasaa ku keenay warku waa or waa isku gudbinayaan isla markii gabadha dhusmareen ku dhigto Soomaaliya dhawaa laga wada maqlay arinta waxay noqotay mid la wada maqlay ay noqotay meediyaha qaar kaarka qaar hadal ku maqla dadka reer baadiyaha xitaa waxay ku maqdhagtay ku maqlay marka hadda waxa dhacay sabar gabadhii la dhaho maxaa ku dhig baxba ku dhacay inay la soo arraan meel suuq ah oo dad wax ka gadanayaan oo suuq ana dad ku sheekaysanayaan maqla dadkii su'aal baan weydiiyay waxaan gabadha xagee lagu guday mana qana waa maqlay bay yiraahdeen raadiyahan ka maqlay inay galmada ku dhimatay la guday gudniin furcooniyo loo guday kadibna ay gabadhaas gariyootay intaasan ka maqlay gabadha tii wada mise waxaan hadda reportada ka haynay magaalada dhuusamareeb galgaduud bay ka dhacday
واحد لا الله أنت هنا وجهنا ما يرى هنا بضم هنا جور كده إن السوق جارنا وتشري سامي مين بيش سخولي ما نيو أما سقى عبد الله تيجي سوق بسكوت هذا وهاني قف كاس قف حول جمع كلا أنا قف يعني ده سيف يعني عمرك من خيرنا وهذا مركي أهين تاسي وأهين أباهم برشيد هنا قاعد تسكت خبصته ما أنت ومالنتي عالمي لو أستني لدجالك جدنيك إير التركيز وعليه أي سومالي أي مالهم والبلاجة هاد لا أولي رد ما أنت ومالنتي لدجالك جدنيك ولي واحد مدة سومالي إنه جدنيك قاعد وبصي سعنا نحرجينا يا إن كل جن وهو يستأجنو إن أن بتبعدين قبل ده سير إن قنا يسو أم بنقن دونت مستقبل ك وضن كان قفكي أم بدو مدحينا كنا قلنا أم رئيس الوزراء كنا قلنا أم بنقن له معلمة إسكول أم بنقن له دكتورة هدي أن كل جن وهو يستأجنو قبل إنه بتبعدين وحنهلينا إن أي قبل هنا هلان بتبعدك أضن أو لغز صهور جذب جدنيك علمتو حنا وشيعين إنه جدنيك دين الإسلام كشق والكلان ووح عاده وعاده أو لغز صهور فرعون أو يعني دين الإسلام كسل سنين علمتنا إنه شوكتك علمت بدل عن كل هذا دخاتيرتي إنه شيعين إن جدنيك وحنيا أو ما نقول بقبلها إذا بتالد لقي أودي منايان ديك بح مركز أن هالمل وود سوجيسن الدولة دينا وحق عدسنا إنا شرعي قصيد ودخسيها بدن وصو صاران هي ذاك وكشقينا أريمه بالشدن وحق كل رجلينا يا إن إفع فونديشن إنا خلنا هي أدي كلية مركز لدرجة على ما يسجدنين كبلس هي أدول كشقينا يس أريمه بنادن لما وس وستاكتر الله الله لدرجة على إنك جدنين كجبدها سئ أنو بتبادين جبدها سير